kala fadhiga todobaad kulankiisa labaad ee golaha shacabka ayaa maanta lagu waday in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo hor yaalleen qodobo badan. Waxa uuna u baaqday koorum la'aan oo micnaheedu yahay tirayarida xildhibaanada soo xaadiray fadhiga oo aad u yaraa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa ka hadlay fadhiga baarlamaanka ee tirayarida u baaqday, isaga oo sheegay in wax laga xumaado tahay in 200 oo xildhibaan Muqdisho ku sugan yihiin soona xaadiri waayaan kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Casiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.